xilliga 12 markay tahay iyo dhalaasha ay waxa weyn daamir kuna wuxuu nagu hayaa iyo wadaduna waxa weyn waxa nagu haysaa in wuxuu ahaa googooba haysaa marka waxa weeyaan wadadu in la isku simo sida wadooyinka loo sameeyay caadiga loo sameeyay baana madama nahay bulshada ku dhaqan maxay xalanay degmada xaafadda xalanay imika maana tahay wadad weeyaan daamirkan dhinaca wadiga waa lagu badiyo wadiga arkaya dhinacna waa laga yiri wadaduna sida taa wadarkay saantay cid loo sheegi kara ma jirto cid walba waxay indhuhu arkayeen bay ilgubuyeen bal wadadu saas bay tahay marka waxaan ka codsanaynaa qolooyinka maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba inay da u fiirsadaan wadadii dadweynimadi halbowlihii weyn weliba tani ya ee lagu kala faafo lahaa markii hore la lahaa lagu kala faafo oo labada waday waaweyn tanna laga sii baxo tanna laga soo galan lahaa weyn tii laga soo galay weyn ka sidaa noqoto marka sidaa iyo maxsalaam waxaan ku salaamayay madaxda waxa leeyahay dib lagu noqdo wadada ahna way saaxiibada wadada taariikhda naga dhameysay sidaa wadada taariikhda naga dhameysay sax oo waan ugu dhalaalaysaa laba mari karayo ya oo deega sada jay jagee lagu shibila caad aan lahayn may laba dhaxmar karayo waxaan doonanaa inay naga hagaajiyaan oo dee shacabkeedii aan samaysanmaanhibaumaanarkaya wax ka qabanayana isagii waa ubaahanba mid wax qabanba marka walaalkayo dee wadadan inaa waxaan waamirka inaa jeel lagu shubo weeyeen jee ina loogu shubo jeega ka dhimo u deeqabaa